السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلام وعن داود الكسر دوادا ورقة صومالي نيوز تي في ورقة واحد ينسو جيزيني يعني وحسن كايا قضبة ورقة كدا وندون تانا وحقايب كا مسؤولين كتير سان يو ان دي بي يو ان سوم ايا وحي مقدشة كاقب غلان مناسبة لغو حسي مالين تعالمي غايا حقوق الادنها وزيرك وزارادا عافيمات كاي سومال لان ايا وحا وكرد واجيه ان دولد دالك سعوديغا قبي اهم باي ممنوع دي حوليه لوغد وفنجري اقايا صومالي دو اي دكتور wasaaradaha caafimaadka iyo urfaafinta ee Soomaaliland ayaa waxay awaamir wada jir ah ka soo saareen xayeysiinta amaba goobaha caafimaadka ee ay baahiyaan TV-yada xarumaha kale ee Soomaaliland iyagoo gabi ahaanba sheegay in xayeysiintaasi aanay isticmaali karin TV-yada hadii aanay ruqsad ka haysan wasaaradda urfaafinta iyo caafimaadka ee Soomaaliland musharax madaxweyne Dr. Cabdi Nasir Abdulla Jaamac ayaa waxa uu gaaray magaalada Kismaayo wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga oo horay ay ugu mamnuucin gudiga doorashooyinka dadban ee heer federaal inuu u tartamo kursiga aqalka hoose xubnaha ku matalaya maamulka Hirshabelle labada aqal ee dalka uu yeelanayo ayaa waxaa la tilmaamay in markale uu ku guuleystay kursigaasi xilli doorashadan hore loo shaacin lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen 20 ruux oo ay ku eedeeyeen inay qayb ka ahaayeen xaalufinta deegaanka ee gobolka Hiiraan kulan looga hadlay adkeynta amniga gobolka Sool oo shir gudoominayay gudoomiyaha cusub ee dhawaan uu soo magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa lagu qabtay magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool xuska maalinta caalamiga ah ee xuquuqul aadanaha ayaa waxaa lagu qabtay magaalooyinka Kismaayo, Borama iyo Hargeysa. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxay ka dhawaajeen in deegaanka ka tirsan dhulka uu ka arrimiyo maamulkaasi ay ka jiraan abaaro aad u baahsan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa warkayaga ku daawan doontaan u diyaar garoobaa.